teman. Keren teman. Madam Somalia will get everything to put the act in Sandalin. Like in Madam Adunki, out 1994 in Logala, the Kabuku put the act in Delay and Somalia, Merkas in the Gal Kuchurtek. Halkan waa Kenya Nairobi waa magaalada ku soo barbaare oo ku soo kore oo jaamacad ku dhameeyay Kenya waxa waa Nairobi waxa waa wadan qurux badan oo dadkiisa aad u fiican cunadiisa aad u fiican noloshiisa aad u fiican waxbarasho free leh marka waa wadan oo wadan keegi labaad oo kala waay waan gabadhan gabadheeda waa Shaima Sellal Maxamed ana dalay een gabadha marka ayadoo yara laga soo waday hadana Yemen laki Yemen ku soo we'll make the baby comfortable and you'll be comfortable as well but as only it is good when you're pregnant to listen to your body ay hooyadeed markay soo barbaartay ay kubada ay ciyaarida bilaawday waxa dhacday hooyo inay diido ay tiraahdo yaani gabar kubad ciyaarayso marabo aniga waxaan isku dayay inaan hooyo la hadlo oo ilaado een gabadhii hubigeedu way waxaan laga ma celi karo yaraanteeda ilaa hadda yaa ay hoosha ku jirtay aniga ayda hooyo dagaal naga dhaxay maray ayda gabadha darteed laakiin alxamdulillaah waa ku guuleystay iyo faraha uu qaadanay sidii hooyadii ay ugu raacday ay ugu taageertay gabadhii aan ku dhiirigelinay wax alaal waxay u baahan tahay waxay ku ciyaareysay waxyaalaha u baahan tahay waxay kubada cagta waxa bilaabay aniga oo yar primary diganaayo sababta u bilaabay waxay tahay waxa arkay wiilasha badanaa in iskuulka markii fasax loo break time kala soo baxo in wiilasha ay dheelayaan kadib waxa isku dayay inaa la ciyaaro taas daraadeed waxa arkay inaa xirfado u leeyahay markaas ta kubada cagta markaas jacayl u qaaday aa ka helay inaa ciyaartiisa bilaabo markaas kadib maxaa la dhahaas sababta u jeclaadeen waxa tahay maadaama gabdhu ku aad ugu yaraayeen kubada cagta yani especially gabdhaha Soomaaliyeed oo aad ugu yaraaya waxa ay ugu dhiirigelinaysay in aad dheelo markaas saas daraadeed passion u leeyahay sababta u jeclahay laakiin ma isurta galin marka riyadeedii waxa ku isticmaalay in gabdh kale ku dhiirigeliyo in kubada cagta ay dheelan si ay ku soo baxaan gabdh oo reer Soomaali gabdh ah oo fiican inay banooniga dheelan I really love football from a young child but I know like having in an Islamic family playing football a girl everyone will reject but With all my passion, I never gave up. I still wanted to play and become the best. I showed them I'll play football my whole journey. I tried my best to keep it. Right now, I'm in a place where my parents accept me to play football. They don't have any problem with it. As long as I'm wearing my dress code. way suurti gal weysay jaamacadeed markaa dhameeyay hooyo waxay iga dantay igu qasabtay inay Soomaaliya ee gab tiimka xaq ku leeyahay magaciisu waxa la dhahaa Golden Girls
golden girl ismuuneed waxa la gabdhaha dahabiga ah inay ina muujiyo inay yihiin gabdh dahab ah oo meel soo saaray oo qiimo badan yihiin ina muujiyo sababta waa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdh oo aad u qiimo badan marka dad daraadeed aan waxa u bilbaxay golden girl taas oo aad u sii tiri kulsi in gabdho badan ay rabeen inay golden girls ka mid ahaadaan ee qaranka u matalaan laakiin sida waan ku sameeyay national team because and man he's in financial support man he's in waxaa waxna diir geliyo garoomo maana haysan maadaama garoomada dhan la cabuuriyo laakiin hore u socon waxba ma naga joojinna hore u socono and markay ay ahayd August 2018 gaaya waxaan ku casuumay South Africa in aan ka qayb galno international tournaments oo markii ugu horeysay ee noqon lahayd gabdh Soomaaliyeed ee dheelan in aan qayb galaan ciyaaraha international South Africa laakiin taas way noo suurtagal weysay sababtoo ah inuu suurtagal weysan waxa ay maanan haysan financial ticket in aan support ka helno and taasni aad iyo nuna jibisay aniga iyo team kubdan maal gelisay gabdhaha in gabdhaha lagu dhiirigeliyo kubadda cagta in lacag ka siisan gaarin meesha lagu talgalay inoo gaaro inaysan gaarin gabdhaha Soomaaliyeed kadib ayaan khilaaf isku dhex marnay isku dhacnay markaa isku dhacnay ii soo hanjabeen dalka ka soo tagay halkan maanta Nairobi joogo laakiin dambe uu laaba doonaa dalkayga in gabdhaha uu sii dhiirigeliyo maadaama ay niyad jabeen haddirtaan oo ka niyad jabeen xiriirka kubadda cagta iyo dowladda marka sidaas daraadeed aan rabaa inaan dalka dib ugu noqdo aan gabdhaha dhiirigelin ween u sameeyo sanadkan ee hadda waxaan rajo aad u leenahay in teamkayga markuu ugu horeeyay ka qayb gali doonaan South Africa Cape Town oo December inay ka qayb gali doonaan insha Allah waxa aad ugu faraxsanahay in aan wadankayga dib ugu laawdo ana muddo jooga dalka Nairobi kadib hadda in Muqdisho aan ku laado aad u faraxsanahay in aan arooskayga ku dhigto wadankayga meesha family-kayga ay joogaan la kulmi doono oo gabdhaha oo tiimka aanay abaabule iyo kuti inay ka qayb gal doonaan xaflada arooskayga taaso ah mid aad waqti fiican u wada qaadan doono in waxa kale aan u faraxsanahay in ninkaas guursan doono oo yahay nin oo ogol in aan kubada cagta dheelo in hamigeygan ugu joojinaynin in guurkan ay tahay mid oo loved marriage in arranged marriage asigana xalada maxamed in malera saleemane
waa maqnaay marka wax badan magaalada iska bedel inta haddii tartan sii socda magaalada jeeda sarar qof sarar badan laga dhisay wadooyin badan kaado way dhisan yihiin magaalada waxa waa si kale noqoto xataa wax cabsanaayna ku dhaxdhumo waa garan weyn sidoo kale laga daayay maaliya tagi jirtaa ina garwaa ka baqaa hadana wixii isku qaban qaabiseen is diyaarisen oo idinka is halgamteen aad u farsanota aadayaan aad ugu mahadcelinaa hooshii qabatay idi een idinku ogaan waaniyad jabna ana hata waaniyad jabe marka laakiin intaas ma ku sii istaagin golden girls hoos ka soo bilaawo daa ka soo furnay cidna jooji kartana mala hore u soconeena wixii golden girls taageersana hore waa hore wadad waa sii wadeena waxa tartan saacadan kadib isbuucan dhaxdiise dad badan aan la kulmi doona shirar badan aan gali doona ee ciyaara soo dhawo oo la qabto doona markii insha Allah idinkan haniyad jabina we are back again golden girls is back again subax walba kaca hooyo ka caawiya in canjeerada u dubo quraac u diyaariya kadib waxa isku dayaa in aan baxo oo ciyaarahayga ka qayb galo marka mar walba waqtiga iyo hawlaha ii yaalo in isku barbar dhigo waqtina hooyo maxsho app in quraacdooda ay qaataan waxaan ku warsaa iga waran isboortiga banaaniga wallahi gabdhihi way kiniyad jabeen ba horta haye una hooy sana way kiniyad jabeen haye marka ani hadda isugaayeen inta ka soo noqonaa hadii ilaahay ila haye marka waa kaas marka maxaa dhahayay waxaad iga sheekaysaa iga waranka juurka iyo waxaas iga banaaniga ma sii wadane waxuu iska dhaafay faadka umar dibka umaray oo soo maray waa ogtay wax walba la socoto ee diidi jirto oga laakiin haddirtan waa aragtay meesha heerka ka marooyay sax marka asigana wuu iyo galiya marka haddii uu qanacaybo meesha fiican oo gaarta aad u farxad
نرك زايد ولا شقتي صوت قواتان وابا في عندي بإذن سند كينا في عندي أنا قعمة تقي جفن هاي باف رفاد أنا تقي جفن إذا كديج أنا لو كهاج تانا كديج تلانا sababtu ah waagayn hor dadku waa isjeclaayeen dadka walaalay ahaayeen wax wal kala cabsanaay ma jirin hada aniga idinkaan idin baqa nafsadaada u baqa waa ogaa waagi hore inay ka bedelanta hadartaanay tahay aba waa arkay sida xuquuqdaadu ku seeban ku si jiray oo ogaahay laakiin anaga aniga cabsii adiga aan ku cabsanaay safarkaada badan socodkaada badan cabsii adiga aan ku cabsanaay kuugu diida ma ahayna aniga buu raba inaad aad maxaal tahay aad horumar gaartiin oo xor noqotiin laakiin hada waagi hore iyo waagan isku mid ma ahay waagan cabsii aad jirto wax walba jiro gabadha haday maanta baxdo muku soo noqonay muku soo noqonaynin waa walwal way marka taas way aan ku gudiida maxaal tahay ee banooniga وزارة أمني لا قسمة وزارة أمني ها أو توتال ليتر ماشي هات كور قرحة يقول داح والله والله بلا قرحة يقول داحي أنا ماشي مرايو قاري يعني أصحاب سلسعني قبل أشواق ما حسوستا ماشي أنا كمرة برلمان كأكتس أنا كمرة بحال العسكري عرقني حبض هنا قاري صح كنت بق أنا كويل كده قاري قبل قذال ونقو قذال ونقو هالمر قاري بول ماشي كور قرحة بس أنا كقاري أنا لقدومي لانك سيد كانوا القطور ogile marka wallahi bilaan horta waa bakii waayb sax waxaan sida maantaas bis waay ma noolaan sida markii dambe waxa gabadhiyana staag fiir meeshan joogta saanta staag waxa aragtay in steering saa oo qor laan kadib ayayga soo jiida gaariga oo askarti mana arkeen xabadihi joojiyeen badbaadiyeen markaas saas u soo baxbo isbitaalka soo baxaan ilaa haajirta ina qabta ciyaarahaas sidii aan ku qaban amal isbitaal ku jirtay saddex maalmood ku jiray dow maalmoodna guriga joogo waan nastay dhiig la'aan ay igu dhacbay kasi dhiig badan ay iga baxay moogta marka dhiigana socoy qorax kulaalkaan ma istaagi kar marka waxa la dhahaa qoladii ayaa gabdhihii isku wacaygo dhahayna naso ma yanaso dadka asxaabtii go dhahayna naso waxaan dhamay ina qaban wallahi billahi kaal arag ciyaar waxaan qaban hello abo mema qashab hello abo fi ana hay wa ku xiseesatahay ha abo ta in sharar horta wa xirta mar walba banaanka u baxo badana asxaabteeda ciidan wataan waa ii maadaan oo marmar aan rabo igiyaan oo ikaxayaan marka aad isku ila socodkayga saas ma u badno waa isku soo aada u yareey socodkayga in shareerkayga uu ii xiran yahay inta kale waa kaas ilaa aan qabno aamiin abo isha
qabaqabadu wax waa diyaarinay arooskii dhan laakiin adiga inta ka imaanaysaa ku sugeyna bunta wal markii la maray shirarku waa maska qaadaysa ha ha haa wajigeen laarka samahan ya wajigeen laarka sama wajigeen laarka ma hama magaalada waa ogtahay in inaa dibaatiska jirta marka aan amnigaysna secure ma ahan taayda ina ilaali waa qasab ina socodka yare waa qasab ayaa labadan xujub dib u xujeeyo oo aabi dhahayn sameey oo qansabteen waddanka dalkiina wax loo qabtaa raba laakiin amniga ahaa buuq iga qabsaday barbalaam aad weyn yaani balooniga cid baa ii diidayeen waxa la dhahay balooni ma dheeleysid anaga fana ka soo jeedna balooni ha aad sidii la u diiday way ku adkaystay cidii balooni ma dheeleysid maxaa jir balooniga anaga naga ma soo jeedo waay oo adigu dheeleya la dhahay gurigi leewa ha guriga aan deganaan jirna leewa laakiin maxaa la dhahay balooniga ama guriga mid dalbo si kale waa uu qancii waay guriga ka tag waxaan dhahay ina baloon dheelo lay go'ankayga ah kiya ku caawinayay in guriga rentiga laga bixiyo tawbar ahaay tawbar wixii adiga ay soo bartay waa ku fagtay alxamdulillaah oo la soo wacay laba mar waa ku dhageystay marka saddexaad waa ka qabtay waxaa dhahay waa soo bursan maxaa iga soo doonaysin waxaa la dhahay ma ka marino iskaga soo laabo guriga hadda aad ka maqantaa ha guriga cidla cidla ka dareemoonaay marka soo laabtin waxaan dareemay guriga inuu sii oo balooniga leela taageeraayo guriga ebel fanaaniin la dhalada ka darnaa jirta hadda waxaan arkay guriga dhan inuu balooni leeyo ku daaran yahay meel marka soo galabo iyo Barcelona waxaas leela taageeraayo ay gabdhii soo socdaan kala gabdhii haa way maanooyin haye filisay balan jirtaa iyo ayaa warisay ayaan saadi budlaan ma xasuusatid ha ani ayaan ayaan iyo warisay si fiican u aqaana ku kala baray soo socda hay hal soo dhawisha hawo karsho ah dibko saaray ah biyana hal siiyo insha Allah hadda si fiican guru guru wadi waa hal soo dhawisha ha insha Allah inta barooniga bilaabin ko gabdho Maria Runa ku arki jirkoon ismoogta ayda ortese iida markaas la hadlay i diiri gelise ay dhahday gabdho banooni basket dheelan iyo xas dheelan iida ko ay dhahday gabadhan waan gabadhii dhahday ani sheegi jire inta waa inta dab sayid maya sayid ko waa dibaatooyin kana ko kala marna laa qasadeeda ka sheekeynaysa haddii gabadhaas waa gabadhii aanay ugu dirigelisay in abanooniga ameesha aan ku dheelo sportsiga trouser ah xirto suraalka inaa xirto oo maxaa la dhahaa maalintii waadaan is aragnay waxa ahayd koon sano tagay baati ugu jiray baatigii ku ordaa bikaas waa cabsanaa waxa sidaa maal ugu dilay markaa arkay iyada suraal ugu jiro ordayso wiilal la ordayso dirgelinay galay waa istaagay waa la hadlay waxa warsad gabadha abanooniga jiraan
marka olympicad anna ma ogeyn inay tahay gabar oo olympicad ka qayb gashay inay ahayd ma ogeyn dirgelinay isise sidii aan marka sayd fikraday ugu imaadeen gabdhaha xushto raadsado banooni ala dheelo kadibna idinka waxaan noqoteen dadkii aan soo xushto maanta inta na joogtiin saasi dirgelinta baa sidii ka marayna ka imaatay marka ya marka koonis ahayd marka aan isku baraneene markaas aan isbarnay gabar fiican oo aad isoo dhabaysay dirigalisay dhahda go ahead hadda jacaysha sameeyaha u istaagin aadna u joojin in atara marka banana kusoo biirayney waxa way dhibaato badan la kulanay maadaama dhinaca faamilka ee aadkeed gabar banana cag dheesho oo aabo ma ogreen oo cadaadis badan ay iga saarnay habreer sidoo kale waa la yaabo madumar oo buma ku dheera inaa ilaahay inaa raacun ee dii jireen adiga bis waa waa igi la hadasho aan mar dhow meesha ku soo aado dhaho bareefada aada meel aada oo dhaho ama xalfadan aada oo dhaho ku soo baxo saas ayaadku ima jiray akhawada badan waaye qof walba wuxuu jecel yahay amigu jecel yahay uu gaaraya hadduu adkaysto oo akhawada badan hadhowti dibka laga soo kulmo wax walbane guushay ku xirantaa waqtigeeda qadartaane waxaa ogaan weynahay inaan horumar gaaro oo meel fiican oo kasoo muuqdo hooyaday garab igu siiso gabadhaasna markaan is aragnay oo ii sheegtay inay banooni jirto oo gabar Shaima la dhaho Nairobi ka imaaday oo wax oo ah barnaamijkan qabanqaabanaysa markaa ii sheegtay aada ugu farxay laakiin gadaalaan waxaan ka soo gocday inay waddankii nabad ahayn markii dambe gabdhaana bartay alxamdulillaah hadda guusheena noo hirgashay kadib waxaan bartay Shaima iyo asxaabtan haddii ag joogta qaarkood markaa saasaan naadig ugu soo biiray inta badan ay iga soo wajahday maxay ahayd hooy iyo dhammaan adeeryaal waa loo sheegay ayaga dhan waxay dhihi waa inaa joojisaa anigana hanyaa ku dhahay maxaa la leeyahay barnaamijkaygana hoosaa ka watay ka dad badan maxaa familkay ka mid a wax idhahaayo wayna ku faraxsiin haddiina naadi matalaayo daldan gaalisan aan u ciyaaro qaranka soomaaliya inaa matali doono waana ku faraxsanaa inaa idin barto naadigiina aan ka tirsanaa qaranka soomaaliya inaa wada matali doono dib ayaa waxa la sheekaystay hooyaday oo u sheegay arinta ee qaxda ku sugantaa kadib een waxay isku aad isku dhawaayeen isadoo soo shaqeeyeen een gudoomiyaha ururka weynka qaranka Soomaaliyeed maam batuula ayaa waxay dhahday hooyaday ugu dhahday maam batuula u tageena aada ugu faraxsanaa maadaama meeshan igu qaabishtay inaan kula kulmo oo arrimo badan kaala hadlo oo ku saabsan dhibaatooyin badan aan caqabadaha kaleenba waa aragtay idaacadaha dhibaatooyinka mare in Golden Girls aan soo saaro gabdhihii maanta heer sare marayaan in caawinaad badan noo qabatid iyo dhibaatooyinka dhan aan haysano inaana garab istaagtid sanadkii hore waxaan soo baxay safar oo South Africa ah waan ka qaybgali weynay dowladda support kama helin xiriirka support kama helin marka irid kastaan garaacay marka support ma kale laakiin sanadkan intan haddana waan helnay mar labaad nasiibkeena ayaa ku helnay marka waxaan rabnaa in aan naga caawisid support nasiisid oo gabdhaha tikitiyadooda u bixisid ka bixisid halkaas inaysay marka ugu horeysa inay tahay gabdha Soomaaliyeed oo qaranka matalaya taasna aniga sharaf nagu tahay in gabdhaha haweenka Soomaaliyeed sharaf u tahay in aan international ciyaaro ka qayb galno maalinta xuquuqda insaanka ee tahay iyo dhibaato badan oo haweenka haysa inaad la garab istaagto aqoontahaada
oo aad voluntary ku listo kooxda ilaa golden girl golden girls way noolaanaysa sadu aas aastay noolaanaysa way jiraysa kaawankan wuxuu diyaar u yahay inuu qaabilo soo dhaweeyo mas-uuliyadoodii qaado haday tigid u baahan yihiin wixii uu kala qaban karo uu kala qabto haday practice sameeyo u baahan yihiin inuu gacan siiyo waxa kale oo igu dhahday in ay balan qaadeen qooxda meel ay ku hoydaan ay weysan weyn doonin oo ah inaa ururka ka mid noqono oo waxaana siisay xafiis oo ah xafiis mid ka mid ah hooyooyinka sarta hooyooyinka ka mid ah ayna siisay qalabaysane xafiiskaas wuxuu ka koobnaa xafiiska iyo qolka shirka seminaarada lagu qabsanayo sadaye hadbati sata darane tagara waline somaliye toso toso iskutir sadayo hadbati sata darane tagara waline yaani kubada dheelaya barona waa sport aad aan haar raayay aan gabar in oo matasho qaran matasho Soomaali nima ay matasho maxay kula tahay raayay aan maxay kula tahay in gabar Soomaali maato haa Soomaa waa ila xunta aniga raayay walaahi abaayi hatta Soomaali aan ku dhaha si fiican waa hawaay in culista mooda laakiin waan ku taageer laa in dheelan oo gabdhaha noo soo saaran oo qaran noo soo matalaan dheeru waa ku taageer lahaa waxa Masha Allah aad ugu taageer mid kale waxa jira kulan saaxiibtinimo oo Facebook aan ku leenaa oo Golden Gala Center la doon haa akoon waa kana waxa dheel rabnaa xitaa kulan kale saaxiibtinimo hadii aad chaanaysay si naga soo qabgelin kartid soo qabgelin kartid tan fiidan ka dhilay miya haa intee ku dhilay markaa dab degmada hodan al-nuraani allah wuxuu kaama ka al-mukarram dhabarkiisa dambe waana maasa gaas miilay haligaana kala taay hore sabab waa maasa dab oo dhiman qaraba ma baa wali wali faa ana maxan aro qaran ha iyo buxo iyo waxa soo naag howl hore haysa haye dhimalo naag dib hore haysa haye hooy fikrad fiican oo gabar banoon dhaleeso ha alxamdulillah oo fiican tahay maasha Allah waxa leena hormar oo Soomaali garto هاي السلام عليكم ما درسكم هذا اديات هاي على الدهر فعلاً والله ما شاء الله هاي هوش انت ملني مرسا ما شاء الله والله برنامج كرت ادي هذا لو قولستي اوكي ذاتس جود بسم الله xaarkay ku dhahay intaas oo shacab ma taageerayaan intaas dhalinyaro oo taageerayaan laakiin laba qof miya macaan dhalinyaro waa wareysatay waa weyn dibeen bo laba qof hal odii oo ka mid ah haa aad ugu faraxsanahay gabadha Soomaali inay qaran mataleeso oo ka soo qayb galayaan ciyaara ka akhrinayno kale inay diinta diinta dadku soo comment gareenayaan qarkood astro dhalinyaro qofkan idis ku jiro waana la support gareeyo minnu xadaay maxal dhahay aad ugu faraxsanahay gabdhaha di meel dadban ay ku dheelayaan gabar hadda meel dadban ku dheelayaan meel banana ku dheelaysa Soomaali hadda gabdhaha astro xataa sid corona
جرو حتى لو ليلو يا ماما أرتو دتك عارف قفل بفكر كيتو موقتها مركا فكر كودين بحيانا عملينا حتى محا وهات سوشيال ميديا كجرنا فيسبوك بيش كثيرنا فولوز كي وحاس هالي كومنت دتك بحنايين هي في أقرنينا مركا and which means بدن كاد supporting قارك كومنت سحاجر أنا هترتن ولا غسل قديم ولا أنا حسست بنون سليل شنو مرة كده جاي كابتن كتيم كنا هاد حد بنوني قالوا تير حد وحاب حوجا إذا نيت جب سنة إيه ما ت حيد هذا ساني وحوج جيران نيجان حد هاي بتج مرة كلا كبدنا سوق أنت فاهم الك ك كده جاي يعني كوك كعسين هنا محاسو بنيسين مرة وحاب ربنا نعطيك نورير كده الله صهاد الله لكن حوجا كبدها حيد هاي يعني ما وكلان هلو تجيو سوق isbu ka dib u tageena aha may hooyo anaga inay u diidan dhaqankayna ma ah sax waay inay u diidan dhaqankayna ma ah sport laakiin waxaan ka hoobi u leenahay sports waayay hore waxa dheeli jirtay basketball haweenka Soomaaliya basketball waxaan dheeli jirna anaga hidaha iyo dhaqanka hidaha iyo dhaqanka aan dheeli jirna waa baraan bur jirna waa isku imaaj jirna aways wax la yiraahaan dheeli jirna marka maxaal dhahay ma hayna anaga basketball iyo banooni iyo waxaas anaga ma aqoonin laakiin waxaan ka siyaad gudda qof baa jirto ka baa basketball way jirta laakiin dhifay ahayd wax badan wax ahayn ها ما قعدت استمع بس بيو ادي وادي هاي نعم شمان تسافر يا هون اسكفير يا يعني انا يعني يلا يعني سافر يلا الحمد لله يا انسان قرر ما هيان كل مشغول سفر كي ديال غروغي سي كريم في سي كورنا مشغول في سي بروسيس كي سولي وا كسي شقين انا سي او صار لهن كبرن هابرن كو غلط ما يولا الا هذا ولي الا هذا كو غلط ما نو ما حالك مولا دو ملا وي ووي تي دو مرق سو الى هانك سيدا كو شيغا مو شيغتا و او شيغا ما يالي يا ودي تنت ودي تنت دم ملا انا حتى اسكو داي انا قنع ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله رساتها خبر الحمد لله ما شاء الله فعلا الحمد لله ما شاء الله الحمد لله سيتها حلوه هي كانت ها حلوه ومحله حلوه سمايل حلوه سمايل ها حلوه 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 كل يدينا اه وكلا دوي وينا كلا معاني هين كان حدا انت دحاوى اي شاء الله وني بعد كبد ما هذا ارتيده انا محلتها oo xiyar ka wada sheekaysano een hortaruna hanti shukri gabar aad u fiican waayo ciyaar ciyaartay soo bandhigto qoxda gabdhaha ugu aqlaaqda badan waay een waxa ku faraxsanahay maanta in naga u doorno oo maxaa la dhahay ee xirfadeed ay soo bandhigto oo level fiican aan gaarsiino waxa qaba qaabineyna safar oo South Africa ah marka waxay dhahdeen habrara ay diidan waxa tabacan waalidata waalidkana waxa warkooda igoo ku qancsanan anaka ina gabdhaha wadno marmo ani waxa horta bataata ma ogeli shaqo iyo shaqadan kulayaana malaha waxaasna hana galin ilaaha ku deystay ku kala xataa hadii laga wani karo kuugu daray la iska dhaaf guriga iska jooga ilmiga iska korsada
cuntada cidiina u karsada iska duceysta dowladaheenni hore faaskiid wax la yidhahda la dheela laakiin kubad xag gabar inay buumo gashato talaaka dheedheerasho faaskiidkii kubadda cagta isku mid waa kulli sportiga jirka oo dhisaya sportiga la sameynaya waxaas anagu waayey hore waan daawan jirnay waan daawan jirnay waxaa laakiin waxa shaqo kumarayn hooyo madama shukri habar ku diida waa iska dhimala marka la yaaka badan waa waalidka warkooda inaan la maqlaa dhimalahan أنت على سر كيغا أنا ويك سماليت أراسك كه كهر حاسكو ديار كورونا إن أعلان سارنا إن إن أسترو كينا سكرحنا وكاسنا ودقن دقن كي ما ذا دقن كسماليت مركا أعلان كسما وكل بحاء دور نعيا وكل بحاء أعلان سودانيس أعلان هاد ترتمت كل سارة ومت كسودانيس كأ إن محل أعلان هندي أعلان سومالي marka different ulaan ina dhaqan yaado u leenahay in arooska ka hor ama arooska ka dib ina ulaan wada saarano arooska ka dib la saarano mufti anaga wada bal degnaa caadi laakiin ulaan aroos ha jira Soomaaliland ka aroos kaliya lagu tan ha laakiin ani ahaan hadii ahaal hay waa wadanka Suudaaneeska ulaanku ka imaad aad u jeclaan tahay ulaan Suudaaneeska la taageeri lahay aad u jeclahay Allah sheemoy sida loo helay sahal ma ahe waan sugeeyne Sima soo soo ahowey sida loo kacay sahal ma ahe waan sugeeyne shema gurkeed allahowa howa hibilo hoya hiwo howa lamo shema gurkeed allahoyoy hoya hawiwa hoya fadumo Allah no daf ahowe sida lo dalay
Somali.